Soomaali naciib ilaala gaarsiiyay ummaddaasinay maanta taagan yihiin. Ninka maxaarkaaba waxay uga soo Soomaaliga iga dhow ay taagan yihiin qaarkood. Marka meel halkaas Soomaalinimo ka marayso, maxaan ku raadaa dhiig iyo maxaan ku raadaa dhalasho ay ka marayso, inaa barbar dhigtid dad maxaan ku raadaa luuq iyo meesha ka leysa. Ciidamada Soomaaliya waa joogeen sanadadii horeeta, waa xasuusta ciidamo badan baa xuduudahaas la geeyey, qaarkood dibaa looga soo celiyay. Laga yaabo mataqaanaa meelo ka mid oo kooban inay maxaan ku raadaa ciidamadaas Itoobiyaanka ay xerooyin ku leeyihiin, ay argagixisadaas kala dagaalamaan. Laga yaabo maalintii dowladda Soomaaliyana waqti dhow oo mataqaana markay xoog yeelato in maxaan ku raadaa ciidamadeeda xuduudaha geyso, kabacdina nimankaas baxa dhacdoona baxayaan waxay ku joogaan waxa waaye rabitaanka dowladda Soomaaliya ku ma ahan niman xoog meeshaas ku qabsaday oo mata iska fadhiya maaha. Marka inaa maxaan ku raadaa meel cuqdad iyo dagaal iyo maxaan ku raadaa dad maxaan ku raadaa Soomaali naciib ummadi dhalinyarta lagu soo ababinayo, midkee qofka Soomaaliga hadda hadalkooda magacooda soo qaada iska dhaafe, calanka Soomaaliya cirka ma weekaan kara, mataqaana u leegma ma gashan kartay, dadka lagu leynaya arkaysay lagu xirahayay, inaa barbar dhigtid mataqaana meel luuq oo mataqaana dal Soomaaliyeed oo nimanka maxaan ku raadaa nabad ku noolo mataqaana dadkaas halkaas degano dowladda Soomaaliya hoos yimaada, ina barbar dhigtay taas laftirkeeda ceeb kugu ah. Meelaas barbar dhigaysigi leegihiin aragma weligaa ma timid Somaliland, ama intaa imika Somaliland jirtay weligaa ma soo gashay, ma aragtay, war ma ka haysaa dadka ku nool Soomaalida sharafta ugu nool ee Mareykan meel walba ka yimiday, ama magaalooyin kale ka yimiday, wax waro sugan ma ka haysaa? Mise waxaan weligay ma arkin weligayna nimankaas intay haystaan mataqaanaa hadaba raadi nimankaasna min intay haystaan weligayna imaan mahayo abaya waxba ha imanin mataqaan inaan ka saara imaado maahan horta sug maya waxba ha imanin dhibaatada waxa waaye insha Allah dad baa rabtaa maxaan ku raadaa hadda shan mataqaanaa loo dhurbiyood kuwad bay ahayd inaa in laga maxaan ku raadaa maxaa Soomaali ula qabsanaysa dad ku leynayseen waxaan ku wareysataa dadka Soomaaliland ku noola Soomaalida kuwa idaacada horta kuwa dhegeysto, laakiin idaacaddan berigii hore waan ka baxay waan ka baxay dhegeyso waan kugu soo noqonaya markii dekedda berbere la ballaariyey Itoobiya 1990 baa la siiyey. Itoobiya may odhan alxamdulillah rabbil caalamiin may odhan. Markii halkan la siiyey kontonka kilomitir loo cabray alxamdulillah maxay abi u yiri inta insha Allah hom ugu si qaado horta waan usoo noqonayaa waa ninka odayga war waxaa idaacaddii baa laga sii dayn jiray radio Muqdisho Soomaalideed sogaala raac qurmis waxaase wareysa dadka Soomaalida meelaha jooga waan kusoo noqonaya asalaamu calaykum waxaa idaacaddan ku dhegeysan jiray waa dhamaatay maya hadda dadka xoreynta u baahan baa ismarbaa rabtaa dhigtay dadka xoreynta u baahan waxaan qabaa aniga dadkaas nimankaas jabhada ay ku koray waa ninka hadlaya maba qaani ma CQ ba maxaa ya hadlaya horta maba arkay Cali oo aniga weyn ha waa CQ ma xoreynta nimanka dadka u baahan ma ahan dadka reer luuq, dadkaas xor bay ku nool yihiin ciidankaas meeshaas degan oo Itoobiyaanka waxa waaye annaga maxaan ku raadaa meeshaas ay nagu joogaan maalintii aan xoogaysanno waa naga horeale ilaahay markii labada xarabaad ee injirta la gaaray tan kale tan la kumaad maxaa ku hadlaysa naga taade baraadar waxa la leefis waa xabash hada leef kabiir arinta xabiib baa isku dagaalnaa the south west state bay ku ilaaliyaan adigu hadda gado bridge ku dhisayaan ilaahay ilaahay kuma dhaariyo horta diin adiga kale you have no chance I did school maxaan ku remember that nimo dhageysto ma taqaanaa nimankaas jacayl aan u qabno uma joogaan meeshaas ma rabno maanta warne how I don't care you not understand me adiga I don't care uu ku oogayaa miyaa he's raping you warne so he's raping you now ma dowladda soo so what you stop ha ii sheegaysaa jacayl baan u qabaa ima joogaan muxuu kugu joogaa marka siina dowladda meeshaas markaas ma taqaanaa waxa wa war adigii dowladda wa naarta la idin geliyeenaa waxa ka hadlaysaa ma karin iyo ilaahay ka baxay stop hadii waxa sawal laysan naga daabayay nin weyn camal oo miir lagu hadal moqta ya nin weyn oo miir soo ma rabtid inaa wax saxaa soo noqdo ka baxo isku soo noqdo xaqiiqda waxa la xamaaq leh iyo
iyo twitterka waa waashaniyo waa xaqiiqda ma taqaan inuu aan la isla hadlo waa ma taqaan oo wanaagsan tahay xaqiiqda ka hadal ma maanta waxaan taagnaa meel maxaan ku raadaa axmed madobe iyo ma taqaan iyo xasan sheekh labaduba ay san maxaan ku raadaa awood lahayn dadka marka maxaan ku raadaa maatada meeshaas ku aha hal baabiyo hal maxaan ku raadaa argagixisadu ha baabiyo marka cid yeelaysa ma lahan Itoobiyaanku asxaan kala ma wadaan ayaga dantooda ay fushanayaan taas waa kula qaba waa ku ogahay soo adiga marka Itoobiyaan baa adiga ku xoreynaya miya you believe ma xoreynayaan laakiin maxan ku dantooda ay fushanayaan dantooda meesha u jooga marka dad xoga dantooda intay ka fushanayaan dantooda intay ka fushanayaan haddii ku soo adiga suqay adiga maxay tahay waxa ka hadlay warmiyo qofna xaqiiqda di khosta dantooda intu maxad dantooda ka galay adiga Itoobiyaanka dantooda ku xaynta dantooda u joogaan ayaga amnigooda ilaashanayaan marka adiga haddii xog lahayn oo amnigaaga ilaashan karin waa lagu intee ka ilaashanayaan amnigooda marka waxaan muxuu soo laqaynaa war maxallabaan aan ku galaynaa intee ka ilaashanayaan war maxaa ku raaminnaa aflagaadada jooji ma taqaan oo ku dulqaadan inta ku dulqaadan adee haade I don't like nonsense maxay ugu dulqaadan isla ma jiraa inta ku dulqaadan sawir dowlad leeyahay waliga ma tagtay maya ma tagin waa iska nacaabahay waligay ma tagin Soomaaliya waan iska nacaabahay waliga what do you mean baa Ethiopia ma ku ilaalinayo niyo you have no authority to speak adiga moqtay haade habash ma ku ilaalinaya waa faraxsan tahay waxa leedahay he have legitimacy to rape me yes ان شرعيا ويغو فوليا وات ذا فاك نيو نغا دانيو وي وونت سوماليا تو بي رايت حنا قسن حنا سي قسن ما غرنيسا يو هاف نو اوثوريتي تو سبيك تو اني ون او سوماليا لانجو انت اجوكتو مالي تو بيان جوغو قد لا لا وليبا وا دولتا كينتي دولت اي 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 روحان يو ان با نلينيو والله سم بيبل يو ان كان نلينيو ام سوري ورنيو فينا قبل ماشي باش باش انا حلين ضمانتي وا كل قبا ان لما ما تقنا كغبنو واي تحي ان ودنكنا انا هذا ما مقلسه فارش اي نمن ايتوبيانا جوغان لكن حقيقه وا ان لا نولانا موقت ما انت ميشا تعال ما انت ميشا تعال ودنكان سدل سنه تاع زليني ما حن كراس بادينن ايتوبيان كانا غين ميشا سن اي مابان ayaguna dantooda ku shanaayeen maanta hadii waxa waaye ay leeyeen meeshaas ay qabsanayaan leeyeen hadda Soomaaliland aan qabsanayna dhankeeda wadankan kalena way baahaysan horeba way baahaysan marka dibdibtu waa wada haystaa run waa kugu raacsanahay laakiin ma ahan inaad tiraahid oo maxan ku raado maxay sidaan looga bixi karaa waxa looga bixi karaa inaan dawlad xog la dhisa ma dhisana maya ma dhisanayna waa isleenayna anagaas baabiinayna maanta leeyso maxan ku raad isku jeedna laakiin maxan ku raada inaad tiraahid taasna waa toogtaa taas maxan ku raadaa anigana ma layga hadli karo waxa weey waxaan soo dhijisanaa wadanka qaybtiinaya taasna aniga dhijisanaa CQ fiiri fiiri aqliga uu ka imaanaya laba nin waa fiirso waa adiga Idris aqliga intuu ka imaanaya Idris wuxuu kula yahay anigu niyaho 30 sano la soo dhaafay ani Soomaali baa ila joogtay ma kara Soomaali baa ila joogtay wiil garxajisa mid kala saasa mid kala oo habar awa ba amaankiisa ilaalinayay ma karad inaad amaankiisa aa ka yar yar wiilal wata oo marqaansan $100 baa la siinaya wariga jabaalka ugu furay ninka faarabigu qoranto waa ku jira meel socotaa ilaaleen marka adigiina dhinac al shabaab 14 jirro al shabaab aa kula jooga oo ay dadan dhashay dhinaca kale Itoobiyaanka qada ku siinaya marka labadiina which one aqli Soomaalinimo ka imaanaya I know aniga don't tell me I know aqliga Soomaaliga ma shaqo imaanaya adiga marka inta aad leedahay aniga qaladkan waa ku jira horta sideen uga baxaa can I accept my own reality aniga my own reality waa sax waa sax intaan leeyahay waa khalad waana ka bilaabaa do you understand CK CQ waa khalad so when I say this is wrong then it will be anta indayga ka garanayaan this is wrong do you understand only if I believe this is wrong in the hege ka fahmayaan this is bloody wrong maani ka dambana de ana amaankayga suganay ma garad askariga waxaan siisanaya $100 boqol baa uga dhigaya amaanka xafadeeda ilaashanaya now waa ka hadli kara Soomaaliland now Soomaaliland walaal maaninimo aad ma taqaan laba ani marnaba ma taqaan oo kaadi waxa weeyo maxaa ku hadlmaa kara marnaba aniga ma taqaan ma difaacayo mana la raacsanin maanta hal nin oo Itoobiyaan oo wadanka Soomaaliya oo dhinacna meelna waxa haba haato tuulada ma taqaan ugu dambeeyso xadka ah hataa inuu soo galo ma raacsanin mana waana
وانا محن كرادا انغينا نغو تahay ان دوقنيمه نغو اروا كاس لاكين حقودين مر حلكا لاكين حقودين لاكين فرصه ديكا لكن حقيب لو حلكاس وا جوقتا مانتو مانتو وي جو ور مره لاكين نيا ور لاكين مره نيا ور كان حنفا هيا علي هذ كورن نيا اونيكا Other we not supposed to have a conversation, CQ. CQ. Adiha, I explained to you. Other is to be an aquilalia, get your head up, accept your reality. Lakin Hadin, shush. Don't say Lakin. My, I need to do your job. Okay. Abu Ma'an, please say CQ. Do your job. أقول له حسابك إن accountability لا لكن هذه لا دي لا نسي لكن كان لوكا زي سيدي كان هذا سمان لو تطلب دبوا ميلنا ما تيجرا ولا الله يا رسول يا ورني يوم نجار ورني حال مركا قيلنا يعني ده على يقطع مقطع ورسي كيو هنا غير أصلا ما كان لا مسافر أرمى ما يا أصلا ما كان قيلنا Okay. Akhi, you know why okay? Akhi, you know why okay? Because your lack of understanding. Akhi, your lack of understanding. Akhi, no, I need runta. Akhi, runta kushegia. If you are from Southwest, Hirshabelle, in Galmudug, in any part of Somalia, maku for no a position to criticize Somaliland. Uli ba aku criticize Gerizit, Ethiopian. You are not in the right mind. What he is talking, look at the squad. marka responsible ka ka qaadin ma taqaana dadkan wadankan Ethiopia ma soo aweysan jirin ni حقنا هو النمط حقنا هو محنكر هو دي منسى واو هذا كيو برادر يو ار نوت ان ا ليفل اوف ديبيت ام سوري برادر باكو حشمان يا مكر لكن يو دونت ديبيت لايك ذس وا اي دونت ثينك سو وحان سان ديبيت تاع مكتا دك اي قيت اسكله قيت كله قيت قيت ور قيت كست قيت تي دي 5 ساعات يو نوت اندرستاند ور نيكلاس عانا جوج ايتوبيا ولي اسموسن اركينيو يو نوت جيت ات نوت ايتوبيان Will you know Arak? Adigo, who you blaming? Yeah, that umbad blame Granesa, all of us are blame. Yeah, carry. But you blame. You always blame. What I'm blame a hain or Ayarta cook so delicate Lama Arco. But how do I have some inkerta? Okay, stop blaming. A man commercial joke to sugar off by like Ali. Oh, yeah, my order, my order, or yeah, what don't go a hollow, don't why? Miss Kamala, I don't know. midka maxaan ku raadaa ana hay maxaan ku raadaa comfort ana muqdisho ana hay kulliba wadankeena aan leeyahay qabaani muqta mid blame xagga yah blame xagga ma kala hayaani waa isugu qaymid Soomaaliya aney runahanta darti marka hal meel haduu ku jiro Soomaan ku Ethiopian ku kasoo galo waa khaldan yahay waana maxaan ku raadaa khaladna wada saaran waay marka inuu min intu xagga fariisto dha aniga waxa waa xaggaygu waxa waa jamhadda haysta marka jamhaddaas ma u gudbi karo ma taqaana meel kale ma oran karo xaggana waxa haysta ma taqaana adiga iska difaac maal waddan ka walaalna waa naga wada dhaxay in hadaan difaacaynaa inaan wada difaacno waay ee mikrofoonkan si saaxib midna mikrofoonkan si labada qaar ku soo galaya ee ma le maqlaya horta waa in salaamay xiyaar ah habiibo waa ku baqlayna ku soo maalinta weeyay waxaan waa taas ku dirirnay ninka u sheegay ma ah waa la saxay waa ku shorto waa ku sheegay horta niyahow qaladka Soomaali baa wada leh usaa adiga aad sheegtay anagana waan leenahay laakiin waxaad ogaanaysaa aniga had 3 bilood ka hor baan dhulka ka soo tagay xaaladdu waa la socdaa waxaad ogaanaysaa ciidanka Ethiopia ka ku faaneeyso meesha jooga habeen iyo maalin aad amaaneeyso horta adeerka baa keenay taas horta adeerada baa keenay Umar Haaji Masalle iyo Abdullahi Yusuf baa meesha soo geliyeen cid kale keentay malahan gabdhaha sheegayso way kufsanayaan leedahayna haday gabdho kufsanayaan kuwa ma aragtay xagga jooga oo adiga kugu abtirsadaan beel ahaan kuwaas bay kufsan lahaayeen ama adeer baa kufsadeen taa horta maskaxdaada geli ciidan Ethiopiaana
wuxuu ku joogaa sida walaalkay uu sheegay sida hadda yarkiisii fiyuug sheegay ee magaca Beno Amazon bay ku joogan waxayna waa iska soo tagay waa dhamaaday ee way tagayaan ma joogayaan ee Ethiopia ari hadii wax taray oo futriiso ilaashan laha ciidamada Ethiopia hadii wax tarayaan abiib ay ilaalin lahaayeen oo 190 lukiisa meesha maaragtay Habashadii Ahmaarada iyo la wareegeen marka walaalkay waxa ku sheegaya Soomaalinimada ad soo qoratay ka hadal iyo halka maaragtay sidii Itoobiyaanka meesha looga saari lahaa ha noqonin afhayaan Itoobiya iyo maxayati ormada Hargeysa ha noqonin waxaan u jeedaa inaad maaragtay in la soo kareystay tahay inaad maaragtay wadaninimada Soomaalida aad ka tad sheegaysay been ay tahay oo lugna ay kugu jirto maaragtay Itoobiyaan lugna ay kugu jirto maaragtay ormada Hargeysa joog waxaan ku leenahay marka hadii meesha dhibaato ka dhacdo oo maayeen Itoobiyaan gumaystaan in walaasha iyo walaalka ay adeerka lagu gumeysinayo adiga oo mareexaan ah oo beesha mareexaan u dhalatay ayaa lagu gumeysiga u kow lagu gumeysinaya marka adiga ka hadal sidii lagu xoreen lahaa oo adalka lagu xoreen lahaa dad cabashada looga saari lahaa ama toos u soo raac u dhay aniga afayaanka ciidamada Itoobiyaanka baanahay ciidamada Itoobiyaan baan rabna Soomaalida ayaga ka doornay kuwa hay'adii saaqam oo haga joogo oo hadal geeso kale noqo wadadaas mar meel lagu tooso laakiin inaad midna maanta soo qoratid aan Soomaali soo qaadatid haddana afka oromada iyo Itoobiyaanka ku hadasho ceeb weyn bay kugu tahay umada Soomaaliyeed way ku jeedaan aniga maalmo dhan baan ku baareeyay maalmo dhan ayaan maartay ku baareeyay lamhayaas beeskaaga iyo Twitterkaaga baareeyay iyo Facebookkaaga baareeyay waxa ay soo baxday inaad tahay Itoobiyaan dhalay oo aad Itoobiyaankana maaragtay maxayaad u naageyso u daba dhalfleyso oo u naqnaqleyso meeshi laga rabay inaad wadaniyadkaad wariyaha wadanka waa la wada leeyahay dad Soomaali tahay hadii xukunka laga liidan ka tooray ma ahan macnaha inaad ma in wadanka laga la wareeyo wadankan aniga askale ana askale xasan aniga naftii waa dhaliilay ma taageersani laakiin waxa taageeraya midnimada dhuleed iga aamus wal wariga aamus iga aamus ikaali wala kiikaali midnimada dhuleed iyo maxayad iyo sharafta Soomaaliya anaga dhalinyarada ayaa rabay inaan ilaalino laga soo balaw leeyahay adin la yaraas kanbooni dhulkaas Habasho xoog bay ku haystaa runtaan idin sheegaya saddex bulood ka horba ma aragtay aniga Soomaalay dhulkaas Habasho iyo waxa ku soo duulay iyo shabaab oo isaaq iyo ormo ma aragtay u badan iyo jireer iyo kukuya ma aragtay meesha dhulka duulan ku jooga waana laga xoreynaya biidin la kariim shabaab iyo medical runta dad idin sheegay Itoobiyaanka hubka isku dhiibaan ariga isku geeyaan habeenkiiba isla marqaamaan lacaga isla qaataan way isla socdaan ani deegaanka deganahay Habashadu dhulkeena deegaankaas xoog bay ku heystaan waxaana meesha ku haaya oo ku taageera oo dhumxayay dhaqaalaha isla qaataan nimankaan isaaqa oo maxayatiye shabaabka akiimid Soomaaliland isla qaataan Axmed Diiri iyo Ilaad ku rooyahay iyo Aadan Suna Ibraahi oo meesha tagay iyo boqolaal kunba meesha la keenay kumanaan ba la keenay oo dhalinyaro ah oo isaaqa waliba u badan kuwa Itoobiya degan kuwa Soomaaliland way ku yaryihiin runtaan idin sheegaya dadka deegaanka baanahay marka waxaan leenahay walaalyaalow haddii aad tahay midnimo Soomaali dhaba dhibaatada meesha Itoobiyaanka ku hayo dadkaaga ay ku hayaan ka tali ka shaqey oo maxayti noo soo qor warqaabkeen ugu xoreynaynaa dhulkeena Habashada Itoobiyaanka meesha joog ama inaad maartay naqnaqnaqa tirado maxayti futadaada u dhaqdo ceeb iyo sharaf darro iyo karaam darro bay kugu tahay wiilashiin ayaa meesha lagu gumeysanayaa wariyaha oo xabiibow ayaa duqeynaysa xabiibow yaa duqeynaysa ma duqey wadareed miya waxaagu inaan gumeedkan midnimo soo qortay baan duqeynayaa oo nacaska 24 saac oo ku hayo maxayti afka falaagada maaragtay SNM iyo afka oromada Itoobiyaan ku hadlaan duqeynayaa kan baan duqeynayaa oo la yaabanahay oo sharaf daridiisiyo war anaga oo dhan dawladda waxaanu wahay Soomaan waa dhaliilsanahay ma taageersiin laakiin waxaan taageersanahay in sharaf aan yeelano oo Habashada iska celino kuwa hadda badeer rabeen qaataan qor istaagno kuwa yaro maaragtay afarta xere oo gedeyo baayo boqol joogan baa midnimo war mareexaan iyo daarood waaye cid uu ku yahay ma garanayo daarkii waaye laakiin waxaan u jeedaa idigaysu runta kaagla hadlay laakiin waxaan u jeedaa inuu inay cugdad ka buuxdo cugdad qabiil qabiyo oo maxayta naceeb nimanka fadlada fadhiyo oo naceebkeeda maartay meesha la fadhiyo ayaan u jeedaa oo wallahi maanta wuxuu ka jecel yahay Habashadu ayuu ka jecel yahay dadka Soomaaliyeed oo meesha fadhiyo oo dowladnimada maaragtay madaxda noo ah waranaga shalay farmaajo taageerin habiibow hadda waxaan ogahay inaad adigu Itoobiyaanka la dagaalantay hadda gudoomiyaha baarlamaanka online-ka wikiyu haystay Itoobiyaan jaceylimo kula dagaalamayay adiga sidee wuxuu fahmaysaa sidee maxaa ka qaldan ma Itoobiyaan kula dagaalamayay hadda
ها بدلو انا غير ما عرفتي نعايو هبيني ما عرفت نوعايو ايتوبيا با ميشي دجو ورا ايتوبيا كان اركا با كينه او مريحان با كينه ايو يا عبد الله يسوبا كينن ايغا ميش سو غيرين شباب انا مره بركا ها مره بدون ما ميش دي اي واحد كسو تقولك قولا سيكني با الله اسك دفاع مركا مركا واحد مو مو ما حكى لي نضد بالكور سو فورا ما هذا علي ما ديت سو ما هذا علي مركا بال ما هذا دي سو تشي مصلي ايو انا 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 صوت ايغا ميش كواي ما هذا دم مره ما يوم من دي مره ما هرك انا ديسو ورميشن قبيالات با كجلتن ولا ليالو ميشن قبيالات سوكهد لايه مركز مرحان يشيغ يسيه إسا عدوك مياب قبيالات كان لادو مقران بتخريه إسا حبيبو ور إذن كان مالكتي شباب عديقا تاغير شباب كان عقو ور حوايان يو دقو كي إشكال هداد حبشو دمكال حبشي سنه ووايسكو حبشي كهرقيسي يو آد او ديبتن تهد لادي سومالوين بان راديني إياك قوريقا دتشوغان ناكتا دخولا إيا وايسكو حبشي إسكا دلتي دقو يو حوايان كي أنا وأنا وأروح بس كده وش عين بس ده إنت دين على كده ورسنا سدين إحنا عدل وهاي محمد بس إنك شقيان نكتة عبيبو نكتة ورمضان ورمضان هاني نخويا يوم هراقي أديك أمها كرهاي خويا خويا هورتا ورمضان وارشرا أي هو استبرتي أديك خويا خويا يهو أنا بسمالي بسمالي كرني أنا بس وايد كحري يا ميكروفونك وايد كحري لبدي النبأ وايد كحري هاد وحاوي وحنتي تنا حبيبه مكته وحاوي إن هذا وحنتي تنا قبلنا خيالنا يسولك يتياله تيتوبيان إن الجنرال عرق تموجية عسكري يقولك إنه يسارك إن هذا مركب هذا دول عسكر تبغى كل جوك تمقرب تي مركب دودي نفر معه دودي نفر معه أيده جنرال هذا إلش كيس تعيه مقرب إذا ما يكون جامعي لكن هذا عسكر أشكر بابا كلها قيادة ديواسيني مانتا وراح ديواسيني حافظ ما كنا كرينينا تينا على رجاس نمسن هذا نقبر ده وابقصي خير ليس قبر يقصي خير ليس مقر أنت حال كيني لهاي ودي لهاي قراني لحوشيان وانساري أنا قايس إلاليا حتى أنا عارين كان إذا إلالينا يا وقوي بدي يبيه يو أنت أساس لي لهاي وها هبي كنت هاي إن ترى هذا أنا قا شرق عالم كو أسكري يعني كل جوجا وعادي دي شرق عالم كي يو أيه دابا دي هنا ذا نار تجاهن لما كسو قيلي يا مقرب دي نار تجاهن لما كسو قيلي I don't like this kind of attitude بس نوع وراني مدنمو حبش هذا عنك حق بيقول جوجا يقول ما جوجا أنا حالي شرق يقول ما جوجا أنا جا وحنا حبش هذا حبيبي حق بيقول جوجا السلام عليكم حالنا رادينا listen حالاً رادينا هنا أنا labada naca dhinaca Itoobiyaana dhinaca maaragtay oromada Hargeysaan wadna marka anagu xabashada xoog bay maaragtay nagula joogan kuwa xoog ku jooga wadankeena maaragtay konfartan waa laga saaraya kuwa soo socdana waa laga hortagaya furmo badan dagaal baan furayna oo hadda noo furun
aan ma dhihin aniga xaal bay nagu la joogan iyo maxay ati Amazon balaay aniga dadka aaminsan bay yihiin nimankaas ma aragtay hawshooda hadda waa lagu jira dagaalkan uu bilaabmay maalmaha soo socda waa la bilaabaya umada Soomaaliyeedna Habashe way arkeen Habashana way jabtay ciidankooda wax inta Soomaaliya joogta ka fiyo maanta anta joogtana insha Allah biidnillaah kariim umada Soomaaliyeed way soo jeedaan isbeddel kale waa soo socda ee nimankii argagixisada maxay ahaayeen qaarna Itoobiya kiimid qaar Soomaaliya kiimid qaar Kenya kiimid iyo nimankii Soomaalida ahaa waa la kala dilaya kuwi maxay ahaayeen Soomaalida ahaa ayaa la heshiinayaa hada heshiiskooda wadaalkooda socda kuwa ajaanibta maxay ahaayeen Itoobiya kiimid oo isaaqa iyo kuwa Itoobiyaanka oromada iyo kuwa maaragtay Kenya kiimidna ayaguna habartooda ay wasay marka anaga iyaga ino taala marka sheekada waxa weey way isbedelaysa xabiib wallahi waa wax xabiib oo si caadi ah ma wada hadalaa laba qof oo insaan ah ma wada hadalaa war hayla hadlina soo jeedo war arigu arigu qorama aan bay la hadli karta xabiib oo digo ma oo Soomaali aniga ma la hadli karta ar ma la hadli karta war caadi ah ar ma la hadli karta war caadi sabtaro caadi la hadalo caadi fariisoo war meshii qadaad weyn baq ana meshaa dadku ku fariisinaya fariisoo ana ku fariisinaya dagayso ما يبقى waa ila ka tagay hal daqiiqo si waan ha hadasho toban saacadood ha hadasho habiibo ha tagin habiibo ha tagin war rahmi bulukadi ma tagay wad ay tamaa ma tagay ma tagay naagta oromada iga amusiya ma tagay war habiibo ma tagay baas ma maqlaan waa ku maqla yu dhiiqad ku jirta dhiiqo weyn baad ku jirtaa reerki marreexaan habad ku socotay caadad ugu xirootay ninkala maaga sa marreexaan maaha haddii marreexaan rabtid mahdi baa jooga iyo mahdi cali iyo kuwa kale jooga iyo sii kuyuga iyo marka aad rabtid inaad meel duqaysid disirtoon ka gorto weyn soo hubay balbeesha aad duqaynaysay ka hubiyaanay anuu intaasan ku sheegayaa ninkaasina Itoobiya kama jecel wala dagaalamay hadda si kuu wax ku haystaa dargacaliyaan anaga anoo kala laba canleyn Itoobiyaan iyo waxa noo keenay buu hadda ka hadlay baqan Itoobiya jecel maaha hadda ruux kale MOU yigi ba mataan lagu arkay computer transfer ciwaanka meed arkeen MOU yigi soo ka mataan ku dhax arkay meed aduu sidoo shaqeynaysa adiga war Caliyo Xabiib Caliyo Xabiib inuu hadda ka hor hooyaday ku tuuray ma war weeysid moqta habi baad ka hor su'aal adag aan weydiiyay saano kale u dhacday Soomaaliland oo isku qaaday marka Xabiib waxaan ku jiraa halkee ka timid Xabiib wuxuu yiri South West State Bank ee imid markaas aan ku jiraa Xabiib yaa suuga amaankaaga markaas uu yiri habartaa waa igu xanaaqay ma garta xale yaa is a week ago bay ahayd moqta marka hadda waa doodi waa meeshii moq ina aleer macaan waa ku baryaya Xabiib hadaad khirsan tahay in xoog lagu heesto Itoobiyaan xoog lagu heestaan ina abeerteedad sid afka xiro waa ku baryaya raali noqo Soomaaliland afka ku taagi dad kale Soomaaliyeed afka ugu taagi adaan ku caawineyna ma garan adaan ku caawineyna we want south west out of Ethiopia rabna ina amaan xariga suugtan rabna adiga Soomaali qabiil aan dheera ah oo south west intaas oo qabiil Soomaa degan ayagaan amaanka sugaya ayana u dhiibayna amaanka in aadeer halka maxaa ka qaldan meeshaas doodaas maxaa ka qaldan waxa ka qaldan ku sheegay dhigay su'aalkay anaga waxaan ka hadlayna waaqi'an ka hadlayna adiguna waxaagu waa ciyaar waay iyo waxa ma aragtay buuci meel kale aad doonaysaa anaga ciyaar buurkii kula yahay ilaah buurkii warkiga maxay ciyaar baan ku qaadanayaa maya madnaba waxaad leedahay adiga dhigayso anaga waxaan ka hadlayna dan Soomaaliyeed dan guud Soomaaliye adiguna waxaad leedahay halkaasna Habashadu ha qaato sida ma aragtay adda xoogay ugu soo galeen oo goboladan aad sheegaysay gede iyo baye bokol ay u joogan xagaana hala wareegan oo badi ha qaataan aad leedahay laakiin anta meeshan xoreya war wadankan duulaan baa lagu wada yahay min laga soo bilaabo Las Camboni ilaa iyo maxayat lagu yahay duulaan baa lagu yahay anti yarayde marka anaga oo dhaqdhaqaaqay oo maxayat anaga oo ka dhaqdhaqaaqayney oo wax maraakiibta noo soo maraysay ayaa rabta maanta inay la wareegan Habashe la wareegan Itoobiyaan ay 100 kilometer laga siiyo oo meeshaas 25 milyan keenan idin marabo tarsaniga idin marabo san ku raba tani san ku raba ani marabo waa rabta waxaad leedahay waxa ka galay Soomaaliya ka galay marabo
dhankii xeebaha Soomaaliya maarta la wareegto oo xeebaha galbeedka ee ugooy galbeed la wareegto Habashada dhulka ha qaadato maarta la siyo biska dhaafadeed anagu dhulka anagaas kale laga soo balaabo meeshaas la wada ilaa Iskambooniya ilaa Djibouti anagaas kale Soomaali baad wareeg dadkan la jooga way nama qalayaane qofal yaad ku kalsoonta ani adigu isma jeediyeyna moqta anuu inta sheegaysaa kuma dhihin aniga ani waxaan ku dhahay walaal adiga bay ku heystaan already oo southwest ah Soomaaliland ma heystaan Soomaaliland ma heystaan you not understand hey waa heystaan oo mana dhawa inay qabsadaan hata oo mana waaba ku ogolahay waaba ku ogolahay wayna heystaan marka ala half lagu heystaa walaal ala half lagu heystaa oo dhulki laga heystaa marka ma waxa doonaysa baraa way lagu daro iibiya no aqal keen moqta wallahi ana kan Soomaaliland ayay sadaa kan إلا هذا عليك وحاوي وح كلا كوم وغذا لكن وح عليه عنيق وايد كتجي يا وما سنتين تيروم كرفوك سيسن لكن وح عليه الله يعي عنيق أو سود وست كجوس كسوجي هذا أو قرصن إن ما أنت حبشلو أي حق أي لغو هستان ورو كان حق أي كجوجان باي بقول يو كذا أي كجوجان أي أحد دنا ساسة تاي أنت نهار تاي أو أي جوجل جود لقط الصوت دين دفاع إذا كشقينا يا كورنا أو محياتي إن أفضل يو ولا كشقينا أوكي هذا سكيو ما استيجمنت يا حتى السماي سي هذا أنا لا أذكره وكو علينا يا مر ما إحنا حاليا ومرك هذا لا لأن السباق لين مقطع أنا كودها يا فيرسو حتى أنت الله أنا كودها يا هذا أنا لا أنا يو سماي أنا يا أو حبيبة أنا يا أو حبيبة أو كلمة سود ويست إثيوبيان كأي هستا left and right دين عكسة إيجا هستا لكن أنت إيه صارتي أنت إيجا هستا مهنا أنت إيه صارتي واحد ديار رتاعي سومالي لان إن إثيوبيان كأوليس هاي برادر إيه معنى بالستيد من تيجا جسات على الشيء جساس وده حلو أنا جا وحقوش جا وحقوير أنا جا فورمات دقالبانو فلان جا إثيوبيان دقالبان كله كوده meel kastana waxa weeye oo wasaga galo ama uu damac uu kaga jiro waan kula dagaalamayna wadankeenana waxa weeye bal yar baa u haray bishaas oo dawladda ay ku marmarsiyoonayso ay leedahay inta ma aragtay maandeedii ku joogan hadii ay dhaaftana shacabkaas waa diyaar anagu waa diyaar baan nahay xoog baan ku bixinaynaa bishaas anagu waa isnaqaana ama qabiil ha keeno ama qolaha keento idigayso adoo ah waxa Soomaaliya hamo Soomaali baan ahay ma mar ma Soomaali baan ahay shabaabkii Itoobiya anagu hadda nooma kala duwan labadooda waxa way isku mid bay nooyeen shabaab Itoobiya iyo nimanka ormada Hargeysa jooga isku mid bay nooyeen oo sharciin wala soo saaray in maalintii barnaamijka soo saaray nimankan gooni goosadka lagu daray liiska argagixisada Hargeysadu way taageeraan Soomaalina helisku yeen marka waxaan sugeynaa laba buloodka bacdi in baarlamaanka Soomaaliya uu soo saaro oo yiraado aan Itoobiyaana waxay xalis ku tahay jiritaanka umada Soomaaliyeed halkaas baan xabada ka balaabeyna hadii maxayati nimankan duurka ku jiro islaamnimada Soomaalnimada sheeganayana ay kuwa dameer ku dambeeyaan ay umada Soomaalida ka soo raacan waa ka haday diidan waxa loo aqoonsanay saddexdan kooxba inay saaxiib yihiin ay ku saaxiibeen daadinta dhig umada Soomaaliyeed in la qarxiyo la dhameeyo xalay baa ugu dambeysay oo isaaqi oroman ugu faraxsanayeen qarxay muqdisho ka dhacay kulgooda ay ku wada faraxsanay marka waxaan leenahay cadawgeena anagu waa iska ma aragtay muuqada qofna looma sheegayo cid alaale cid Itoobiyaan soo raacdan oo wadanka ma aragtay ma joogayso mana joogi doonto Soomaalina waa diyaar dal idibid meel kasta ay joogan wiil kasto Soomaali ah diyaar buu u yahay meel kasta uu joogo wadankan insha Allah waa laga wada saaray waan idin baxay sheekh marka hore aad joot ha ku dhaxmay fikirkan aan midnimo gabadhan Soomaaliyeed aniga ma rabo anu Soomaali miyey soo digi ku yiri waa oromo
ما دام هذه كل جوجان أن نجوا حول بعن كسر نيسان وفكر آدي آد مطغنا أوه خلدن إن مطغنا لصيفة فيه لجوهرة أنا وحوى آد هنطاي إثيوبيان إن يودن كان تاكل كم إذا جوجان ويكو خلدين وإن لالد قال لما لسكعيرية لسكبهية إن تونسومالي لأن وابكسي درن توه حبيلين يودن كوا بقادن إن كون هذا قد جوج وقادن إن ما بجوجان بوحى بجوجان أما باي جوج وحى جوجان إلالا ماشى سجوجنا أو جوجنا لكن أنا ما يتوقع ده ولا لو لكن كنت هو حيتاجيه إن مطغنا سومالي لام ماشاس كنت كسنة وصوص عطان قبسنا بدع صوحي سنة هنا تاس هو فكر آدي آد مطغنا حق جروه إن ودن كان لو حلا عليه سنة هاي مرك إن لقاه الله لسكو لسكو يديو لقول رديه مطغنا نمن كان هذا يدرس وهل هاي ولا هاي مطغنا وكفانا هاي مطغنا عليك سومالي سوماليا you relax you relax book CK relax okay وصح وعشق هذا okay لكن common sense ما راعينا مس خيال هذا يبوك راعينا مس عقل جينا كاشن هنا هذا CQ هذا كله على يا عقل جينا كاشن هنا I ask simple question عادي فت ما كاشن هنا مس عقل جينا كاشن هنا أنت هذا الكلام تح راع يعني right way jogan Somalia southwest gedo area da way jogan laakin way jogan kala garo hadalka fiir laba weeyaan way jogan they have a present ulkita tagi already bases bikulayeen around the corner way jogan you see that okay well, that's number 1 now somaliland majogan majogan laakin waxaan wan imaneena وان قادنا هنا سما سعد وانا قادنا وانا قادنا صحيح right now why you ignore you don't want to say nata you know what tana dado sharci bay ugu joogan ha sharci they have legitimacy to fucking rape me no brother they have no legitimacy banku caawineyna meeshan joogeyna marka maanta cagaha ku istaagtay waxaan intay ku qorantaa ninkii labada dhinacba gacmaha ka xiray waadiga maya maalinta Soomaaliland indhaha u shido beri gudlaan baa indhaha u shidanaysa maalinta qolo Soomaaliyeed kale indhaha u shidaaliga niyo hal mar indhaha galo minimo iyo ninkii leeyahay xabiib kan labada noqoto maashi bas waxa badan ma ka waran maya niyo labadiinu horto waa saxantiin laakiin de ma garanay inay
وكس يوغان اللي كسر هاي أنا قال أنا قال هذا إنه مسحلين أنا قال هذا يقال منو بتكسر حشية قال مدني ما يك هذا واحد واحد مدين هذا ما وكس إسو سيجيسان أما أد يعني سيوني سو سيجنتين ميت أدوة ثانية وحلل هاي وهالكن اللي بتشوغانية ما هالكن كسر بلونه إيشلون يحكلوه هاي وأرنت هالكن لو يتشوغان هالكن لو يمن رباني دلوا هذا بحالمرة ما ضقبنه واسكو شيء ذي واسكو فرنت لا والله ما شو كوي رشاك waxaa soo waxa fiiri meesho labada ku yiri sheek labada meel ku wuxu kula yahay tan wardagaysa tan wuxu kula yahay sharci baynu la joogaan aan Soomaaliland cayno ma taqaan ayaa la gadiinin muqta waxa aniga leeyahay inaan maqashid ba fiican waxaan kula yahay aniga hadan kugu soo celinaya waxaan kula yahay ciidamada Ethiopia wadankanaga inay joogan ceeb baynu ugu taadaan Soomaaliland adan dadkaas maxan kuraa konferensnahay ee weyn bay nagu taa dhamaantan laakiin waxa waa fursad baa meeshaas ay ka heleen fursadii bay noo ilaa hadda ku jiraan fursadaasna anaga siinay fursadii oo kale tayaan siinay maanta ay to maxan kuraa ay ka sii daran ay ku qabsadaan maxan kuraada luqoyigana taas waa waxaan ku leeyahay oo waliba ay ku xalaalsanay qara taas waa anataan ku leeyahay dhageyso markaa anataan ku leeyahay waxay tahay inta hadda sheegtay adoon qorshe u haynin Soomaaliland qorshe u keenin ashin baa taa laba keenin qorshe maartii la shaqeeya ama systemka dawliga ama shaqa qaatay ay ku raaceen laakiin nin halkaan fadhiya oo al-shabaab ugu badan iska leh oo baa yiraahdo maalintii markii la yiri ciidamada waa baxayaan ciidamada lagu yobiyaanku mudaharaaday oo public maamulka iyo shacabkiisa soo baxay dhahan naga ma tagayaa baa wuxuu leeyahay waa Soomaaliland waa argagixiso waa in la iyo waa in fatwa laga soo saaro waa in ay Ethiopiaanka isku si loo arko fiiri waxaan u aqlacay mo yaa waa kaas markaa aad madaxa saartay ikadi waa ikadi waan inkii hadal reebayga ahaa halkan ka hadlay xaaliga xabiib miya leeyahay shabaab boqolkiiba 80 ciidanka lugta ah waa isaga Ethiopianka waxa uu shabaab lama kala xigeen ma taqaan adigana waxa uu kala xigeen ariga uu leeyahay xal uu kala xigeen waa iska muxuu ariga hanaga noo sheegay sibal fiiri ciidanka Soomaaliyeed waxa waa dadka Soomaaliyeed oo dhameystay ciidanka Soomaaliyeed ma jiraa oo wayiga jooga hadda Soomaaliyeed oo sheegaysa ka buu xamad qana marka abuna fogaanta iska daaya rag ma taqaan masakiin ma taqaan hadda qaylina horta banood gal mood gal inu fatwa soo saaray raad adiga iyo amxaarka isku siba la idin galaya waa lagu dilaya nin la yiraahdo Muusa dambigaan galay asaguna ku egyahay marna shacabki mudaharaadka in hal baaskadi Muusa lagu rido dadka la kala fogeeyo ninka waxa samayn ka dhaxlaa inuu yahay
ninka Ethiopianka Hassan Sheikh kaga kalsoon Ethiopian dawladda Soomaaliya iyo ciidanka iyo halkaan aad arkaysay wasiirkiinu ku caayay wasiirka difaaca amniga Koonfur Galbeed ba halkaan inta soo fariyay Hussein Macallin oo ah taliyaha amniga ku aflagaadeeyay say u oran kartaa waa baxaya asaguna wuxuu leeyahay warbalaan iyo qorshaan hayna aanu dalka kaga saarayno ninka kan oo aanu rabno inaanu gudaha ayaga waa isku filanahay hadaan ciidan kale u baahanayna bedel kale aanu helayna laakiin nimankaan la joogmayaan ya shabaabku maanta bay soo korogay karin baa wuxuu ku leeyahay waxaan inta arki waayo Soomaaliya fatwaan ku soo saaraya in la dilo oo dadka halka jooga shacabka ah ee Soomaaliyeed ee midnimada laga raadinayo oo la rabo in aan la fogeynin hatta kuwi umudafir inuu cadaw rabo inuu dalka kala gooyo waxa uu kala asagu kala fogeynay waxa uu garanaysaa cadaw dibankii la rabay inaan isticmaalo bari haday waxaanu soo dhaqaaqaano shacabka ah ee Burca iyo Hargeysa iyo gobolka Gabeel ay joogay oo mudaharaaday oo aanina iyo baalka boorame ayuu wuxuu rabaa inuu isa kulamaaniyo muuse shacabyadu sameeyo asagii baa dhibaato ah marka ninkan haddana wuxuu lahaa Ethiopianka ana la dagaala haddii marka isagu hays cadeeyo hayraada anigu Ethiopian cidda la dagaalanta hadda Soomaaliya diiri oo ninka taamoon ma la oodanay marka ma oodanin xabiib sida mu ku oodanay ma la oodanay ariga iga qaba ay adeer siyaasad baa looga shaqeynaya policy baa ka shaqeynaysa Soomaaliland waxa rabna waadir iyo dagan dhiman cadawgana ay wiilasha Soomaaliyeed oo 100,000 wiil aanu ka helayno hadii ay yimaadaan cagaha soo dhigaan la dagaal galo ma rabna inaanu wiilal Soomaaliyeed oo maanta la inaanu cadawga safkiisa gelino oo nin halkaan oo asagu khatar ku ah wada shibitaanka Soomaaliyeed oo isagu Itoobiyaanka gabaad u haysta oo shabaabka isru ah inuu dadka Soomaaliyeed kala fogaayo yeeli mayno horta iyadana uu ku caayo waama safiid darbtani waa degtay ugaaskaaga waxa tirada ariga aad macash qabta iyo hoolkaadi ninka la diiriye meesaga ninka u hadlayo sida oo dhan ninka sida ma oodanin cid baa la dilay ma oodanin magaranaysay ana Ethiopia ramuna hadda midnimaa weydiyay wuxuu Ethiopia ma ku haysta waa run taabi walaal Ethiopia ku haysta waana la dagaalamaya magaratay Soomaali baana ula simalahay waa isku harjiid hadda tiraa ka war ninka furin hal dhufayso jeexan halkana ka galin halkan ka gal habadu waa isku mid midda baydhabo hadii la rabeen laga bilaabo iyo midda magaranaysay hadda laga hortagayo awdal waa isku mid midda qabdaariyada dhaxbuur laga xoreyn doono waa isku mid ima oran kartid habada qabdaariyada dhaxbuur ka bilow tanan markii hore safeynaya madifinaya kabacdi baa tan loo gudbiya oodo dhacmeed balaysay oo kala sareeyaan baa loo qaada waa run Ethiopianku gobolada baye bakooliga gado ilaa 1996 bay joogan way ku caruur dhaleen waa in dalka laga saaro Kenyaanka Kismaayo Jubaland jooga kamida khasab weeyeen laga saaro degdeg degdeg arinta degdeg ma tahay samaha emergency ma tahay samaha waa degdeg ma sheegi kartaa dawladdeeda toddoba bilood waxay ka qabatay arintaas one single move adiga samid war ma ku dhageysanayo one single move ma sheegi kartaa war ma yahay one policy ay dhaafiyeen baarlamaan dawladda waxay soo saar one single thing ma sheegi kartaa inuu la saqal qayliye maane ma yahay waa kuma caradsanahay laakiin horta maxaan ku raadaa ninka uu qaabilsanaa oo ugu sareeyay madqana security inta halkaan noogu yimid boo u dhahay ciidamada ugu horeeyso wadankan ka baxaya waa ciidanka Ethiopia anaga asiga dhageysanayna moqta cid kale dhageysanayna malaan marka laakiin tan aan diriyaa ku oran lahaa waxa waaye horta dawlad wadankan Soomaaliya hal dawlad baa ka shaqaysa waa dawladdaas oo Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay aan ku wada daba safano amarkay soo saartana waxa waaye waa amar in la fuliyo ah intee amar soo saartay waxay ceyrisay maxaan ku raadaa ambassadorkii u fadhiyay Ethiopia waxayna tiray qunsuladaha la soo xiro asagoo sheeganaya inuu wax ka sheegan rabo mataqaana baydhabo iyo maxaan ku raadaa iyo gada iyo mataqaana Kismaayo inuu wax ka sheegan rabo inuu qunsulkii mataqaana uu ku difaaco garow uu ku difaaco diiriye horta markii hore taasiga hay's nadiifiyo mid Soomaali baa mise waxa waa dowlad Soomaali ka mid yahay mise kama mid aha labadaas waa inuu cadeeyo moqta mar haddu duusan kamid ahayn markay soo nala doodin ragga waxaan ku xisaabinaynaa maxaan ku raadaa aan Soomaalinimada dhabta ka ahayn baa ku xisaabinaynaa marka laakiin dawladda Soomaaliya ayada wadanka masuulka qofkiis hadii wadanka ka baxtiraado ayada arrimaha dibadda iyo mataqana waxaas dhan masuul ugu ah
هلا راعوا هلا هلا فلية واحد ترى كان كلا توصل مالديت كسماء هنو محان كرة هذا أو إثيوبيان كسوكري سنة يوليه وحوى وودن كان سينا هيا أستغنى سيدا قدر لوحر إن لوحر رأيه تاي بواجب وقوة غفك سوصماليه إن لوحر رأيه محان كرة هذا إن أودلي محان كرة هذا يسوق لها يسل لها ملاس يسوق لها وحوى responsibility إنه صارن ومركي يعني لبلا لقى كلا ديجين توبيان كوا سيم مت كانوا وصارنا كنا مقولين إنه معانك هذا هل تاكو وضن ككمدة ووقاته period وهكذا period absolutely و good point لكن كبودي سوالل واحد عاور سيوبيسا أو قنصلية باتشوكتا حاجة كتشوكتا بالكيوي قنصلية هرت قبل كده يلا شقيسا سفارة بلا شقيسا سفارة دي وهذه اللي عايش قيود وح معناها إيش هي سامجراني معقول حفلي يا مركز درو ومركز محوف حفلي يا إلا الجاي إلا أبقى منظيم من سمي سكرتا فيريا من كان هاد عليك إله الله يهال كان فديا دولة أسم دولة أكاه الله يحل دبان كسجم متلا قبل كقدم متلا أهنا جميعها دقيقة منطقة دفاع الصومالية بها كان لفة لتساز جريني أديري الدولة دي وحا أي شيكتي أردن همان منطقة سوقاتي وحل دبان مرسل هل كانوا نلفة دي مالين تأيه ذا خير قدو يرير باي يبقول بابلك تسودي استاجن بي وحا يدن إتوبيان كون نقبحي مايو بلانكي دولد دولدي اوله قرشان هنا ملع لا ما دغينو عدو كان انغا مارت سياساتي وح سياسه هان با نوغ شقينا وحربا انانو خدي بدلي لهيد انانو كينسنو اد سنتي وحربا انانو عيدن كتابرو كمارنو ما يدحي كمرك غوريسي لحاقي او متقانا قبل لو امليو كلينيك لوغ شقينا او وح ولبل هم ربا شعب سوماليات او مانتا توبيان دحجو نين بوينت ربا انو بوليتيكالي انو كوسفايف غروبو او متقانا امو كان اوسن ادونيديو دان كغه هورتيميد اساغونا ريسكي اسكو كوغالاي ربا شعب سو ايغو فولنتيرلي انت اوغا سو هربخاي فيريا فولنتيرلي وي اوسو بخين باي رير سوماليا وا مدهراده معيد با سوماليا كنت محسن شيخ با امريا كو مدهراده مو اورنج مدهراده adi mudaharaadin bal iska badhaaf xildhibaanadaadi dadkii madaxda u ahaa reer baay bakool iyo gedo ma inta public soo istaageen bay waxay walaalayaa oo way waxa laba jirji baareen ma taqaana inay dhimankii isku soo sawiraan oo xoolo siiyaan oo ay ma taqaana hatta iska dhaaf wax kale wallahi baay iyo gedo ciidan malaysia ah ayay ka qort waxay kala sameeyeen cashuur bay qaadaan ayaga cashuur on bucket oo ku dhacaysa dawladda Soomaaliya aysan waxba ka qaban karin bay inta ay ma joogan xiriir ay joogan areaada ka qaadaan dawladda madaxda sarsare ba waxay siisaa laalo si ay xafiisada meesha ugu joogan gudoomiyasha gobolka gedo oo dhan Ethiopianka reportka u geeyaan subax baay bakool warkeeda badaa ninka leena balki reportkiis nimaya marka adiga oo musqul dhex fadhiya inaad nin kale to oo banaan jago dantiisa aw aan la raaw inta meesha ugu sadambeysa baalkii gobolka awdal baad waxad ku bari baad waxad ku taysa ma taqaana baad nabad ku noolaanaysa Soomaali baad tahay waad ku dhex garacsanaysa waad ku dhex noolaanaysa diiri oo hal daqiiqo ka dhacay waad ma taqaan hala maxa hala ii kaadi maanta noo hadlaya dadka noocaas sababta inaad gaalay differenceiga siyaasadeed dad ba siyaasada inoo xulsaaran dadkaas ba looga fadhiya inay xaliyaan oo ay wada hadalka galaan Puntland waxa ma aha inay jiritaanka dawladnimada diidan tahay siyaasadda kuma qan tahay rabaan in la xaliyo siyaasadda laga heshiyo u baahanta waa xor amxaar ma joogo inaad u advocate sida amxaaradii oo sidii rabtid aad yeeshid oo aad yaa ku yiri Puntland amxaar ma joogo been lawyo yaa ku yiri Puntland amxaar ma joogo Puntland badalada أحمر بكتلي بنتلان وريا بنتلان أحمر بكتلي سا رونتك هذا أوتري باي بقول بالله حكومة ما يا حبيبي رونتك هذا هكذا سوي حكومة ديريو بنت ميلي ورنيو أنا بنت ما قادني يوم تيجي سنيو بنت نيك ديريا يجيسو ور بنتلان دركا ور بين لو بات هاي بين لو اسمعي بات هاي رونتك هذا ما هذا ليه ضاي بنتلان أحمر مجوج ور بنتلان أحمر حكومته إثيوبيان باه حكومة halkaas ba mad orma la wareegtay Puntland oo dhan runta ka hadal dadka ma aragtay kama aqli badnid runta sheeg ma diri diri oo halka dhaho ma taqaan hadalka tiri ii kaad wala ma taa soo gabkiga baxaya bal ninka ay soo tuuriye fiiri dadka reer Soomaali la caawayto ceeb waxa ihaana ugu filan ba in a good soldier ka sabab oo dhan ciidanka sabab 180 ba iyo 100 ka yimaade isaguna u arkaa caawayto nolosha soo dhan in Ethiopianka ku jirto madax